Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fiidnimadii jimcihii bisha August 6da ahayd sanadkii 2022, shabakada wararka dalka Mareykanka ee CNN oo soo xigtay mid ka mid ah la taliyaasha gaarka ah ee sirkaalkii hore ee amniga dalka Saudiga, Saad Al-Jabri, waxa uu sheegay in Saad Al-Jabri oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa dalka Saudigu yahay ninka sirta ugu badan waqtigan ka haya xukuumadda boqortooyada Saudi Arabia. Balse marnaba aanu ninkaasi baahin doonin ama faafin doonin sirta uu ka hayo qasriga Yamama ee looga arramiyo boqortooyada Saudi Arabia ee ku yaalla magaalada Riyadh, caasimadda boqortooyada Saudiga. Saad Al-Jabri ayaa ku adkaysanaya weli in uu hayo diiwaanka sirta ee ugu ballaadhan ee qoyska qasriga madaxtooyada, balse aanu marnaba diyaar u ahayn in uu faafiyo sirtaasi. Si kasta oo olole naxariis daran ay ugu qaadeen madaxda Saudiguna, haddana uu yahay nin aan waqtigan doonayn in uu faafiyo siraha laxaadka leh ee uu boqortooyada ka hayo. Saad Al-Jabri, oo ahaan jiray agaasimaha waaxda amniga iyo sirdoonka Saudi Arabia ee wasaaradda daakhiliyada, gaar ahaan diiwaanka boqortooyada Saudiga, oo waqtigan magangelyo ku jooga waddanka Canada, ayaa lagu tilmaamaa ninka siraha u culus ee dhinacyada amniga, sirdoonka iyo siyaasadda ka haya dowladda boqortooyada Saudi Arabia, kaasi oo ay dowladda Saudigu si weyn u doonayso in loogu soo gacangeliyo si dalkeeda loogu qaado dacwad ka dhan ah isaga. Balse dowladda Canada ayaa diiday in ay Saudiga u soo gacangeliso. Dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia oo ah ninka ugu awoodda badan dalkaasi, Maxamed bin Salmaan bin Cabdulcasiis Aal Sacuud, ayaa mar walba baadigoob ugu jira sidii ninkan loogu soo gacangelin lahaa gumadiisa. Inta aynan haddaba u gudagelin sirta uu ninkani xukuumadda Saudiga ka hayo, marka hore bal aan isbaranno waa kuma Saad Al-Jabri. Inkasta oo aan filaya inaad warbaahinta hore uga maqasheen in badan, haddana bal faahfaahimo dheeraad ah aan ka baadi doono ninkan. General Saad bin Khalid bin Saad Allah Al-Jabri waxa uu sanadkii 1919 ku dhashay magaalada Xaa'il ee waddanka boqortooyada Saudiga. Muddo dheer oo uu ku soo dhex jiray waaxyaha amniga iyo sirdoonka Saudiga, waxa uu ugu dambeyn isaga oo general ah noqday la taliyaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Saudiga. Waxa uu sidoo kale noqday la taliyaha gaarka ah ee dhexal sugihii hore ee Saudiga, Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdulcasiis Aal Sacuud. Waxaanu ugu dambeyn dalka Saudiga ka baxsaday sanadkii 2017, isagoo cabsi weyn ka qabay waqtigaasi qaanuun uu waqtigaasi soo saaray dhexal sugaha awoodda badan Maxamed bin Salmaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday rag badan oo isugu jiray saraakiil dowladda ah, ganacsato waaweyn iyo saraakiil ciidanka ka tirsan, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo kharbudaad. Saad Al-Jabri waxa uu fakadkii ku tegey dalka Canada oo uu magangelyo weydiistay isagoo u baqaya naftiisa, maadaama dhexal sugihii hore ee Saudiga Maxamed bin Naif iyo dhexal sugahan cusub ee dambe Maxamed bin Salmaan khilaaf weyn oo dhinaca awooddaahi si hoose uga dhex qarxay sanadahaasi. Maxamed bin Salmaan uu ka faa'iideysanayaa awoodda aabihii oo ah boqorka waqtigan dalka Saudiga ku magacaaban, inkastoo uu yahay qof weyn oo waayeel ah oo talax gabay. Waa Salmaan bin Cabdulcasiis Aal Sacuud. Waxuu Maxamed bin Salmaan bartilmaameedsaday waqtigaasi dhammaan baradii ka agdhowaa Maxamed bin Naif oo ahaa dhexal sugihii rasmiga ahaa ee waqtigaas, raggaasi oo manaasibta sare ka hayay qasriga Yamama ee boqortooyada Saudiga ee magaalada Riyadh ku yaalla. Waana ta keentay in Saad Al-Jabri uu ka mid noqdo raggaasi uu bartilmaameedsanayay Maxamed bin Salmaan. Waa maxay haddaba sirta uu ninkani ka hayo Saudiga? Saad Al-Jabri muddadii 20 sano ahayd ee ugu dambeeyey waxa uu gacanta ku dhigay faylal waaweyn oo sir ah, gaar ahaan intii uu ahaa agaasimaha amniga iyo ilaalinta xogta boqortooyada Saudiga ee qasriga wasaaradaha. Waxa uu si weyn ula socday kulamada gaarka ah ee dhex marayay muddo dheer madaxda boqortooyada Saudiga iyo madaxda dalalka adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, dunida carabta, kuwa kale ee Islaamka, Afrika iyo meelo kaleba. Waxa uu hayay xogta natiijada kulamo waaweyn oo masiiri ah oo ku aadan siyaasadda iyo amniga. Waxa uu hayay faylal sir ah oo la xidhiidha kuwa sirdoonka Saudiga, kuwa sirdoonka dalalka isbahaysiga carabta, iyo kuwa kale oo Islaam ahba. Intaasoo dhan marka laga tago, waxa uu hayay sirta diiwaanka boqortooyada ee la xidhiidha arrimaha qoyska boqortooyada, gaar ahaan dhexal sugayaasha Maxamed bin Naif iyo Maxamed bin Salmaan. Waxa uu ka mid yahay ragga wax badan ka og sirta la xidhiidha waddamada ay Saudiga sida weyn isu hayeen, sida Iiraan oo kale. Waxaana la sheegaa in uu wax badan kala socday qaabka xukuumadda boqortooyada Saudigu ula tacaamushay dadka laga tira badan yahay ee shiicada Saudiga ee u badan mandaqada bariga Saudiga, mandaqada Sharqiya. Sidoo kale waxa uu hayay xidhiidhadii aadka u qallafsanaa iyo colaadii u dhexaysay Saudiga iyo Mucamar al-Qadaafi,
hogamiyihii hore ee waddanka Liibiya sidoo kale Sacuudiga iyo Yuhuudda Sacuudiga iyo qadiyadda dagaaladii lagu qaaday Iraq sirta la xidhiidha qaabkii isbahaysiga Sacuudigu u diyaariyay dagaalka Yemen iyo waliba siraha hoose ee la xidhiidha xidhiidhada qarsoodiga ah ee madaxda Sacuudigu la leeyihiin shirkadaha amniga dalalka Mareykanka iyo Israa'iil dhammaanba waa xog sirdoon oo ninkani wax badan kala socdo waana arrinka ka dhigay mid gaar ah in ay isaga dowladda Sacuudigu si gaar ah u bartilmaameedsanayso oo aanay doonayn in uu marnaba meel aan Sacuudiga ahayn ku noolaado marar badan waxay isku dayeen xukuumadda Sacuudigu in ay u sheegaan in aanay cidi wax tallaabo ah ka qaadin oo uu si xurriyad leh ugu noolaan karo Sacuudiga marnabana aan wax dhibaato ah loo gaadhsiinayn marmarna waxa ay ku beer la xusadeen in ay isaga iyo qoyskiisaba lacag iyo guriyo iyo hanti ku filan siin doonaan sidoo kalena ilaalin doonaan amnigiisa si uu u helo xasilooni iyo deganaansho balse dhammaan dalabyadaasi waa uu ku gacansayday wuxuuna mar walba codsanayaa in Sacuudigu u soo daayo ubadkiisa ku nool Sacuudiga si ay isaga ula midoobaan oo ay ugu yimaadaan waqooyiga Ameerika dowladda Sacuudi Arabiya ayaa caruurta u dhalay Saciid Al-Jabri waxa ay ku hayaan magaalada Riyad ee caasimadda ah oo ay ku jiraan xabsi guri inkasta oo ay qadar xurriyad ah ku haystaan magaalada dhexdeeda haddana waxa la xiriiray in ay safraan oo magaalada ka baxaan waxaana si weyn ula socda dhaqdhaqaaqooda ciidamada ammaanka iyaga oo inta badan xabsi guri lagu hayo aan ku noqon hadaba wareysiga uu CNN la yeeshay mid ka mid ah gacanyeerayaashii hore ee Saciid Al-Jabri oo lagu magacaabo Al-Qaamidi waxa uu sheegay ninkaasi in Saciid Al-Jabri aanu marnaba faafin doonin siraha uu ka hayo qoyska boqortooyada Sacuudiga iyo guud ahaan xukuumadda Sacuudiga una yahay nin aan doonayn in uu ku tallaabsado in uu sameeyo arrimahaasi mas'uulkani waxa uu CNN u sheegay in dowlado badan iyo laama gaar ah mar walba isku dayeen in ay Saciid Al-Jabri ka soo faqaan siraha ku duugan balse aanu marnaba diyaar u ahayn in xogtaasi haba yaraatee cid la wadaago waddankiisa darteed bishii September sanadkii 2017 maamulka Sacuudiga ayaa booliska caalamiga ah ee Interpol ka codsaday qoraal rasmi ah waxa loo yaqaan ogeysiinta cas taasi oo la xiriirta in lagu soo gacan geliyo Saciid Al-Jabri oo ay Interpol u soo gacan geliyaan xogaga amniga ee Sacuudiga sida uu sheegay wiil u dhalay Saciid Al-Jabri oo lagu magacaabo Khalid bin Saciid Al-Jabri codsigaasi oo loo arkay mid siyaasadeysan waxaana la joojiyay kadib markii maamulka guud ee ciidanka Interpol ay ku qanceen soo jeedin ay sameeyeen dowladaha Mareykanka iyo Kanada oo la xiriirday in aan Saciid Al-Jabri loo gacan gelin maamulka Riyad inkasta oo aanu jirin heshiis isku xirin ah oo u dhaxeeya Kanada iyo Sacuudiga haddana xukuumadda boqortooyada Sacuudiga waxa ay laba jeer ka codsatay waddanka Kanada in ay u soo gacan geliso Al-Jabri waxaana labadaasi dalab kala ahaayeen sanadihii 2018 iyo 2019 sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku andacoonaya in Al-Jabri laga doonayo lacag la beelqaystay oo si khaldan loo isticmaalay xilligii uu ku sugnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo mas'uuliyiinta Sacuudigu ay ku eedeeyeen Al-Jabri iyo koox uu isagu hoggaaminayay muddadii uu xilka hayay ku dhawaad 10 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo ahayd lacagta dawladda oo ay si khaldan u isticmaaleen sida ay ku doodayaan dawladda Sacuudigu iyo sidoo kale in Saciid Al-Jabri iyo kooxdiisu ay qaateen 1 bilyan oo dollar oo ay si toos ah ugala bixeen khasnadda dawladda halka inta soo hadhay lacagtana lagu kharash gareeyay arrimo la xidhiidha guryo qaali ah iyo guud ahaan hanti maguurta ah oo ay isaga iyo rag kale ka iibsadeen waddamada Mareykanka, Kanada, Turkiga iyo dalal kale balse dhammaan beedahaasi waxa diiday Saciid Al-Jabri oo sheegay in ay yihiin kuwa la soo dhoodhoobay oo kaliya lagu doonayo in isaga lagaga takhaluso xukuumadda Saudi Arabia ayaa kireysatay laba kambani oo dhinaca adeega sharciga ah kuwaasi oo isku dubiriday dhowr jeer dacwado ka dhan ah ninkan Sacuudiyaanka ah si dalalka Mareykanka iyo Kanada loogu qanciyo in ay dib u eegaan qadiyadiisa go'aanna ku gaadheen in ay u soo gacan geliyaan dalka Sacuudiga oo sheegay in uu haysto kaliya hawlo musuqmaasuq haddii dacwada Riyad u taalan lagu waayana uu isaga oo xor ah ku noolaan doono meesha uu doono balse dhammaanba isku dayadaasi sharci waa ay fashilmeen ilaa imikana Al-Jabri wuxuu ku nool yahay dalka Kanada saaxiibayaal marka laga tago hadaba Al-Jabri xukuumadda waddanka Sacuudigu waxa ay mas'uuliyiin ganacsato iyo culimo u badan ku xirxidhay magaalooyinka kala duwan ee dalka Sacuudiga sanadihii la soo dhaafay dhammaantoodna waxay u xilayeen arrimo siyaasadeed waxaana amar ku bixiyay xarigooda dhaxalsugaha waqtigan Maxamed bin Sulmaan bin Cabdi Al-Aziz kaasi oo hore uga takhalusay dhaxalsugihii hore Maxamed bin Naif kadib markii boqorka Sacuudigu uu ka bareeray
إن الديوان كده حلك بقرطوي ده كوريجيو ويلكيسة محمد بن سلمان. إنتاس صاحب يالهن كسوق بجبيه موضوع عين كو إيجيني مت كمد أح رجع صراحة أقو بدن كهيا بقرطوي ده سعودية إيد بد ميركا أح كواسي أو عبسي بدن كنول ملكستو إيدني ذكي كنوليهين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.